كلن كني عاش شرفيت كاهيو مدحويناه سومالا احمد محمد محمود سيلان يو كوكا بلاي مشرحين تصدح ده حزب قرن كلميه وطني يو عيد يو كخيغندودا كوميشنكا دوروشوينكا قرنكا غودوميها محكمه سره غودوميها غولها غورتيدا حبنا كميدا غولها وزيرده ياريمها دوروشوينكا قوسيان سفيركا سومالا نو فديا دلك امارات كعربتا تلياشا عيدمدا قرنكا خيلبانا يو مزوليين كلي waxaan u jeedada kulanka madaxweynuhu daarana sidii xukuumadu u taageer lahayd doorasho xor ah halaala oo dalka ka dhacda lanaadka iyo nabadgelyada iyo danta umada reer Soomaaliland ugu horeen waxa kulankani iyo furay madaxweynaha Soomaaliland Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaan ugu horeen madaxweynuhu hadalada daarana u jeediyay musharaxiinta asxaabta qaranka komishanka doorashooyinka ciidamada qaranka iyo shacabka reer Soomaaliland madaxweynayaal doorashay kuma wax inagu cusub waxaanu leenahay khibrad iyo waayo aragnimo inagu filan sida darteed محمد هاني نوجد بين لوجد بون إن نحكم إنه حماسة ده يحكمها لولا كده لحدين كين كرو لولا كده لحدين كين كرو محل هاي ورشي كلا ما كلا بحو لو ما كلا بحو ما لو ما كلا بديو حنا حسد له كعيو إيو هذا اللي حتشين دي حنا فله بس يبع قبيل ورشي له حلو كلا هلا تاجرات بشر يصير لو كلا كسبدو تجد بحياش عقلك عود بحياش هذا وحن يحلو بالشح هو ترتبي وكان كدلكة وتشجعنا يا تدارن كبو تدارن كوا مدير مدير الوين الأورتان شروع لي حركة دامك دور شيء كدلكة سدوا كروا حواج بيدن كوا هنا تود ود ود لك اللوكلاتان تلوينك تلمامها يا أمر هذا كنت تدور شيء كقرقة الكسر كيدنا دعاء قبيل وحمد الله هاي لفها قرة على جرها كتجنا سرقة وحقد بون وحين لا وحيد لا قد بون إن التاج إن التاجر ياشا قوة جلسان تاجر ياشي نقوة جلسان إن إيران أشح ينظم كدور شيكة إسلام كان يكف قادم منفقا يوح كسؤال نبت قليل ضررت أبو ركرا صدح وأنا بدي أقصه ورجل سنة إذا كسؤال أبو ركرا سنة ضرر يحسن على ذات وحوات بين وقع ودينة سؤالات قوة إن المرشحين تظهر تويدة في الليها إن قعان سيام إذا ماذا قارنك إيقوها ولا أتكيت نبت قليلة يسو قد أمني قطلك قارنك sidoo kale madaxweyne axmed maxamed maxamuud siilaan iyo waxa uu dhanbaal tacsi u diray dadkii ku geeriyooday qaraxii naxdinta lahay 14kii bishan ka dhacay magaalada muqdisho caasimada wadanka soomaaliya anigoo munaasabada ka faa'iideysanaya waxaan ambaareeyay isla falka argagixisada fashion ee ku dhacday caasimada dalka interest ka nahay ee soomaaliya waxaan tacsi tirayay u diray qoysaskii iyo qaraabadii ay ka baxeen dadkii raidka ahaa halka ku gariyay sidoo kale iyaguna waxa halkaasii ka hadlay gudoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland Cabdi Qaadir Imaan Warsame gudoomiyaha golaha guurtida Salaaban Maxamuud Aadan gudoomiyaha maxkamada sare Aadan Haaj Cali Axmed iyo Haaj Cabdi Kareem Hussein Waraabe waxaana dhamaantood madaxweynaha uga mahadnaqeen kulankani iyagoo halkaasii kala dardaarmay musharaxiinta saddexda xisbi qaran iyo shacabkaba aanu kala oo taaga mahadnaqaya inaad aawa xas sharaftan aad ugu casuunto oo dhammaan isugu yeedho mas-uuliyiintii qaranka ugu sareysay oo aan ku kalsoonahay inuu kulankan yahay ama ku soo beegmay waqtigii ku habboonaa oo muhiimna u yahay in uu ay u helno amni iyo horsocod qaranka Soomaaliland madaxweyne waxaanu kaloo kaaga mahadnaqaynaa sidii fiicnayd ee gaar ahaan aad noogu soo saartay saddexdii wareegto ee ahaa in komishanka doorashooyinka qaranka lala shaqeeyo in loo hoggaansamo komishanka doorashooyinka qaranku xeerarka anshax ee uu la galay xisbiyada iyo hay-adaha kale inaad amniga iyo xasiloonida ilaalisaan in wadajirka ummadda aynu ilaalino khaas ahaan saddexda xubnood ama lixda xubnoodba ay ilaaliyaan doorashooyinku shan sannadood marbaa la qabtaa waanay dhammaadaan waxaa laakiin muhiima wadanka weligii wuu jirayaa dadkuna weligood way joogayaan yaa bulshada la kala qaybinin ilaa maanta ilaa maalintii
aynu xorriyadda la soo noqonay. Si fiican baa doorashooyinku inoogu dhacay. Xaqiiqadu waa yaray, insha Allah noqon mayso. Doorashadii ugu horreysay aynu isku khilaafno. Xaqiiqadiina waa soo dhamaystay tamaaban isla. Waa mahadsan yihiin tartanku waa furan yihiin. Laakiin cayda iyo qolaad beerku ma fura. Dowladii waaweynaa baa ku wareeray si wanaagsan Allahay noogu fido. Nabadgelyo Allahay noogu fido. Ilaahay hayna waafajiyo sida roon. Allahuma salli calaa Maxamed. Shicibkuna ha dadaalo. Xisbiyadu ha dadaale. Kursiga iyo goluhu ha dadaalo. Nabadgelyada ha lagu dadaalo nabadgelyada. Waxaan anigu rajaynaynaa in Ilaahay doorashadaas si fiican ay noogu dhacdo. Saddexda lixda musharax ee weliba saddexda musharax hogaaminayaana waa saddex qof oo qarankan qiimo ku leh, maalgelin badanna soo sameeyey, oo dadaal badanna soo sameeyey, wax badanna kusoo biiriyey qaranka. Marka inay wanaag kusii biiriyaan mooyaane cabsi loogama qabo saddexda musharax iyo saddexda musharax ku-xigeenba. Waxaanan ka rajaynaynaa oo aan u rajaynaynaa guul insha Allah kii Ilaahay qur-aanka ku fadhiisanaya doorashadaasina Ilaahay mid khayr laha ka dhigo. Guddiga doorashooyinkana shaqo fiican bay qabteen, dadaal badan bay sameeyeen, marxalad badan bay kasoo gudbeen. Waxa weeyaan waxaan u rajaynayaa inay duruufaha soo socdana go'aan qaadasho adag iyo midnimo ay yeeshaan. Ugu dambeyntiina waxaa kulanka gebagabadiisa hadalla ka jeediyay guddoomiyaasha xisbiyada kulmiya Muuse Biixi Cabdi, Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro iyo Wiciid Injineer Faysal Caalwaabe waxaanay mahadnaq dheer kadib ku tiraabeen. Talaabadan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee madaxweynaha Soomaaliya si foolka fool ah dardaaran iyo guwaababa ugu jeediyo mas-uuliyiinta golayaasha qaranka, asxaabta siyaasadda iyo Komishanka Doorashooyinka Qaranka Soomaaliland. Mudane madaxweyne, waanad iyo dardaarankii adiga iyo oday madaxda kaleba noo soo jeediseen ee dhexalgalka ahayd ee ay ka tarinta qaranka ahayd xisbiga kulmiyaha haddii aan nahay aan magacooda ku hadlayay taageerayaashada waa qaadanay waana fulina haddii aan lahayn hadal aynu gurgaaro. Waxaan qabaa oo aniga arkaya inay Soomaaliland sidii ay horeba Ilaahay ugu suurto gelin jiray ay noo dhici doonto oo inoo qabsoomi doonto doorasho nabad ah, kii guuleysta lagu hambalyeeyo, inoo wada jira oo midaysan oo dalkeenna iyo dadkeenna midaysanna doorashadaas aan ka bixi doono. Madaxweynaha waa mahadnaqaya munaasabadan runtii dardaaranka ee ugu yeeray musharaxiinta, axsaabta iyo mas-uuliyiintii kale qaranka. Runtii ugu sarreysay qarankan maantana go'aanka leh in doorashadu ay si hannaan wanaagsan inoogu dhacdo waxay la tahay dardaaranka madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kaleba inala soo jeediyey waa qaadanayna haddii Ilaahay ka dhigo. Madaxa laba wareegta inoo harsan madaxweyne, mid meeyarada ku saabsan iyo mid wasiikada ku saabsan. Waanimayaho way ammaan yihiin nimankaa magaca komishanku si fiican ayaad baan hambalyeenayaa. Samsam oo idoon lacagtii suufa meelka keentay isku xanjee way keentay iyaduna way mahadsan tahay. Laakiin waxa weeye arrintu inaga waxay taalay shacabiga taala. Shacabiga ayaa si aan inagu kubadda u ciyaarno. Kooxdeen ciyaarisa ayay ku xiran tahay. Meeyaradii noo sameyn jiray magalan saaye khayrooyinka horta ma noo amarteen inay khayrooyinka noo sameeyaan. Waa kuwa kaamin gajicil in adarkay waa weligii mu kaamin udubna waa. Waa kan Cabdi Cabdiraxmaan Saltoq oo iyo la talaayay haya. Maga meesha aad yar yar yaan beenta isku sheegineen. Show xun baa yaale madaxweyne yaan lagu soo basalaax. Khabar Ciise Dheere, Saab TV, xarunta qasiga madaxtooyada ee magaalada Hargeysa.